marka aan qoreyso hadii aan ku weydiyo yaani waxyaabaha kugu yaabka badnaay inta aad tarak xiinaysay maxay ahaayeen السلام عليكم اصحاب تكسو دواده سومالي تراك شو ميل والبودو كا كجوكتا وحا اذا لا يمالي ونكسن هدي يمالي كوتاي هبين ونكسن هدي هبين كوتاي ما تن يعني وحا اذي وضا يرقاسا هيك بناي فرطة فيديو غان وا انترفيو مغالا ده درتا كبحين وا لير روك اركسا مركة ان يرقاسا هي بنا حالي انتا كوكولاني مركة وحا ويديستينا انترفيو كتاد أسيغنا سيدا سيو إيو أغولادي مركة صاحب كي هاد يدى يوم سنتايا كلاي هاي كسو دواو سومالي تراك شو ومركة كوهو الرئيسي وآجانل كي كسو موغطو مركة أديغا أيا مايك كسينا وأسحاب تاس بار كلاي هاي مقع آغا إيو مقالة دقنتو كالي كسو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما أنت حاس هني ولا الكي أو حالي أنا سكمل سحني وقاعد أدير الرك صوري مش شيء. سكملنا ما أصعنا وحنصعنا أوهايو. بقعي جواريس. وحن دجنا هاي كولومبوس أوهايو ما شاء الله. سود وادا حكوا سود واتان. سومالي تراك شو صاحبك علي. علي ما حنو هاي سامانت. مركز راي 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 سو راي سو يعني رئيس مركز لدوه سومالي بدن حالك يا بقى إني فهم ويسو رئيس أمي ما قاعد رئيس حالك بدن رئيس حياة هارت لد بدن أم لينا ما قاعد قال إنت ما قاعد قال ما ما قاعد مسلم واي رئيس وائري معنا سومالي صح مركز رولك عاوز قصة بحاجة سيدا مركز رولك برواقية أو كلاته هذا أوجي دي ذوق عليه. أبيد وح أفهمي الرئيس وح أفهمي مرك عرضة روك ذوق يو الرئيس ك الرئيس كعرضة وياك سما. نعم لكم كم برواقية. ها ما شاء الله مرك الرئيس مقالة دي عيادة كنت هاي. إنسان روك وش وح عندنا هاي كولومبوس أوهايو. أبيد أبيد كولومبوس أوهايو مقالة دي هاكو سودك. ما شاء الله ما شاء الله مركز الرئيس يعني سيدا هذا الله سبحانه شخص هذا التراجع أخالي إذا فوقها هو سيقول عي والله بس أنا كور سيدا معنا مركز يعني سؤال شاك ويدينا أصحاب سؤال يعني أصحاب تيد مروا بكومنتي يبو ويديان وأجانس كو قاين أو جوابه أيا ربا إنا يبو جوابتي I hope إنا سيفي عنا لغو مغلدونا because ما تقو ورس أوكي مركز سؤال شاك وقو ورس ويدينا وحيطا رئيسو يعني حل لقى هذا اللي جرو ما تهاي مقولة تللي هي تقف إنه شقادة تراجع صبير. أنت واجي هر تراجع سوق يسأد بوفي عنا الحمد لله رب العالمين هذا تعن ستيل وافي عنا نقول كمان عنه سوف سوق دو حنا عنا إذا نجرو ليش قصة تحب قدر ما مشوا مدة كله تقع قف كي تراجع ما تسوكر لو حالي لا سوكر لأن يرد حقوقه بلنا إنا شقيستان إنا إسكندر فان من الفرقة إنا إسكندر فان إنا يجوعان حافظها وخوف البعد أن يرى حقوق لأو شقيس سنكر وحان جعلان لأين أو شقيستو مركة أصحاب يعني إيو رئيس وإيقا هرية يعني سيدا هو حليل ونسو إيه مغلو يوكال وحاوا مكروفن كان ضد بضن مكروفن كان نفتر كيس واي ويدين ودكتن أو بجرب يعني وحي إدهين أصحاب كوميتي ويدين واي وارت التراجلين بال كان ويدين أو بجرب محوك سابسية مركة وحموه بكفاسي كتا وحرق فإيه ذا يعني
gacmaha aad taleefan ku haynin oo kala dagacmeen taleefan ma haya steering ay hayaan yani u sharax hal dad badan ay weydiin aan microphone kaan dhigta nagu jiro aan wuxuu fiican yahay driving ka saacado badan waa ku hadli kartaa 16 saacadood qaar kood ila 20 saacadood qaar kood ila 10 saacadood aan ina taleefan gacanta ku ahaan leed ma umaleynayo inay fiican tahay saas ay safety tahay aan waana geed kan soo gadataa oo dhigta agashataa si ay gacmahaada free u noqdaan aad u dagaarig steering ugu hayso marka makaro headset kan ma kaliis ani wuxuu qabtay waa ogaa laakiin asxaabta ayaa ma talo yar headset kan kaliis baa ku hadli kartaa masa waa inaad taleefan ku xariirisa waa inaad taleefan bluetooth ahaan u xariirisa waa headphone camal waaye oo taleefanka lagu xariirina qofka lambarkiisa haysa waa isweeciisiin marka meel walba maraykan joogtiin waa saasaa sheekada sekretary marka markaas rais aad ayaa ku mahadsan tahay yani columbus ohio yani ka waran soomaalida ku nool yani dhaqaalaha yani dhaqaale maar yani dhanka taraaga yani soomaalida mubadayin firfircoonida shaqooyin kale yani wax yar oo waxaa naga siisaa yani sawir yar oo fiican columbus naga sii soomaalida ku nool maadaama adiga ku nooshahay columbus waa beesha keliya hadii karo soomaalida badan ay ku badan tahay waxaa naga badan keliya hal state oo minnesota ah waxaana state ka labaad waa meel aad iyo aad soomaalidu u badan tahay community soomaaliyeed u badanahay xagga dhalinyarada waxaan u badanahay ganacsiga sida taraaga oo kaleeta u badanahay soomaalida hadda badanaa oo ahay joogto boqolkiiba waxaan qiyaas ahaanteyda boqolkiiba 60 dhalinyaradu waxay ka shaqeeyaan taraaga okay yani maanta asxaabta ayaa matalo ayaa su'aali iiga mar walba commentiga igu weydiiyaan ayaan maanta adigu weydiiyaan okay horeyso yani haddii aan ku weydiiyo su'aashan kale dad badanaa maalin walba ii soo qoro commentiga adigoo wax baran karo yani adigoo wax baran karo waaya taraag u fuushiin soomaali haddaannahay hore uma socono taraagunbaa khalad ka fahanay marka haddii aan ku weydiiyo yani dad badan ayaa maanta aaminsan wixiiba qof walba qofkoon doonaha aada qofkii taraag hayo inuu jaahil ah waxba baran inuu yahay waxay iskuul diblomar xataa haysan marka taraagleyda su-aasha ku weydiinaya wa xataa ma jaahiliin wax aadan baran miya oo shaqadan option kalama haystaan mase why what is the reason behind it oo soomaalida taraag u wadaan ma jaahiliin ah waxba barana mase taraaga yani dad wax bartana way kaxeeyaan oo dhaqaatiir ee xataa haajiray adii wa yani faahfaahin naga siitaan niyo ma ahan qofka inuu jaahil yahay inuu aqoon badan leeyahay dadka badanaa wadaan kulligood waa dad aqoon leh u maleynmaayo qof jaahil inuu saaran yahay soomaalida badanaa waxaa u badan nahay dad muruqmaala muruqooda maasho dadka aqoon leh ayaa shaqooyin qaarkood iskeeni karin waa sababtoo yeele shaqooyin qaarkood waxaa lagu xirayaa xagga salaad oo kaleeto dhibaato badanaa ka jirto marka qofka dhalinyar markuu yahay bu wuxuu leeyahay anigo aniga taraagaan iska koraya saan u tukado isagoo aqoon leh aqoontiis heer sare ay tahay ayuu taraagan soo korayaa taraag wuxuu usoo korayaa inuu helo meelu waqtiga istaagi karo ku tukan karo 5 salaadood wuxuu kaleeto heli karaa freedom oo ah inuu qofka micnaha u yahay qof xora badanaa ma jecla soomaalida shaqooyin lagu maamulo kuma xirno qofka inuu jaahil yahay inuu aqoon badan yahay badanaa dhalinyarada soomaalida taraagaan saar waa dad aqoon leh boqolkiiba boqol waxbartay dad oo waxbartay high school dhameeyey college dhameeyey qaar xataa jaamacada dhameeyey ayaa ku jira sooma dad waxbartay boqolkiiba boqol laakiin hubkooda shaqooyinka kaleeta ka heli waaya taraagaan ay keeneen soo koreen aad iyo aad ayaa umaadsantahay rice okay marka maadaama taraaga ay soomaalida u badan yihiin yacni waxyaabo faa'iidada uu leeyahay maxaa ka mid ah xorriyaddaas aa dhahdo kale faa'iidada uu taraaga leeyahay kulli shaqan waa shaqo hadda faa'iido uu hadda qaas uu leeyahay ma jirto nin walbo micnaha dhalinyaro ah xamaalan karo oo caafimaadkiisa kumbaleetan uu shaqaysan karo shaqan waa shaqo badanaa dhalinyaradu way shaqaystaan faa'iidadiisana waxaa waaye keliya inaad haysato waqtigaada
aad tukan karto any time aad istaagi karto waad tukanaysaa waad sii soconaysaa okay salaadaas hadda su'aalka weydiiyey mar walba commenting waa laga weydiiyaa yacni sidee u maareysaa yacni salaadaha ma hal mar aad isku jameecaysaa marmar oo kale markay rar ku taagay aad istaagi karin ama taraafik xun aa ku jirto yacni salaadaha maxaa samaysaa qaab noocee ayaa taraag ku dhexdi kartaa ma taraaga ku dhexdi kartaa aniga badanaa isku ma jimciyo meeshay salaada igu soo gashaan ku tukadaa yacni markii aad mashquulta oo kale oo markii adiga oo aad socotid oo kale taraafik aa istaag ku noqoto ama weatherka oo aad iyo xun aad iyo aad xun yahay markaas oo kale cudur daaraysa markaas oo kaleeto meesha kugu soo sokeyso meesha kale kugu soo sokeyso safety a istaagi kartid hadday noqoto track stop hadday noqoto rest area ama exitka laga baxa exit geeskiis kale iska istaagaysaa waa ku tukanaysaa waa sii soconaysaa dhalinyada badanaan waxay sameeyaan dad qaarkood waa isku jimciyaan laakiin aan shaqsi ahaanteyda iskuma jimciya salaada xilligii meesha ay ugu soo gashaan ku tukadaa waa 10 daqiiqa taaganta ama 15 daqiiqa taaganta waxma zaa-id kuguma keenayso inaad degdegto marka rayso haddii aan ku weydiiyo yacni waxyaabaha kugu yaabka badnaay inta aad taraa kaxaynaysa maxay ahayd oo aad la yaabto aragto ama ha noqoto wax kaa nixiyo ama wax dhaqan ahaan kaa yaabiyo yacni wax anything maxay ahayd intaan taraaga saarnaa waxyaabaha aadka igu yaab badnaa waxaa ka mid ahaa maalin baa waxaan tegay meel loor ka soo qaaday dhahay loorkii aan beeshaan tegay beesha markaan tegay loorkii loorka wuxuu noqday loor aan diinteen islaamka ogolayn in la dhaa khamriga aan qaata aan diiday ma qaaday aan dhahay markaasa waxaa la yidhi waaay u qaaday weyse waxaan dhaa ma qaaday diinteena ma ogolayn aan khamri qaadno markaas wuxuu yidhi haddaad qaadayna albaab makaa furaay beeshii ugu dhegay ninkii ugu dhegay ilaa qaad aniguna ma qaaday aan ku yidhi wuxuu yidhi haddaa qaadayna kambaniga u shaqayso waagaas daroba lahaa kambaniga u shaqaysa aan wacaya war waxaa rti wacaan ku dhahay booliis aan wacaya war waxaa rti wacaan ku dhahay daarta military wac daarta qofkaa rti waca laakiin aniga loorkaana aad isaartay aniga ma qaadayno adiga xilligaas yaraan saaxiibanaanaa tiam ahayn yarkii oo soo kacay wuxuu yidhi maxaa dhacay ninkan waxaan yidhi qamrigana saara anagana qamri ma qaadno hanaga dejiyo yarkiiaa soo kacay ana qamri ma qaadno naga deji ninkii waaba xanaaqiyay say u qaadeene war ma qaadnaan ku dhaanay marka waxyaabaa igu waa badnaa waxaa ka mid a dadka ma fahamsano waxyaabaa qaarkood inaan qaadi karin si sharci ahaana diin islaamka iyaga ma fahamsan marka taasaa kugu yaabka badneed oo lagu qasbi rabay inaa qabro qaad marka ma dhacdaa marmar soomaalida yacni ma marka maxaa ku maaraysay oo xal ka dhigtay nio ma qaadaan ku dhahay kadib adiga ninkii ka sareeya imaaday waa la hadalnay wuxuu yidhi hadday loorka diidaan ka deji sidaana looga dejiyey waa baxnay banaankaa tagnay sidaan ku baxnay loor kalaan qabsanay marka laakiin marmar ma dhacdaa soomaalidao kale in la hoos qariyo khamro ama doofaar kuwa riifarka ay wadaan ay qaadaan nani riifar muligay kama shaqeyn riifar ma aqaano dhalinyo badan oo riifar asxaab la nahnay way dhahaan badanaa doofaarka oo kaleeto marka riifarka way diidaan kule qofkii iimaankiisa ku xiran tahay wixii laguu qariya waa gooni wixii laguu qariya cali wixii laguu qariya waa gooni laakiin wixii adina kas u qaado aad u jeedo ha qaadin ani qof walba dhalinyaro soomaali waxaan kula talin lahaa irsaaqda ilaaha baxsho waxaan kula talinaa walaalkay inaad qaadin qamra iyo doofaar aad iyaad maasha allah maasha allah marka taas ayaa kugu yaab badneed yacni aad iyo aad ayaa ku mahadsan tahay saaxiibkay rice yacni waddooyinka yacni maraykan markii aad taraaga aa koodi bilaabaysa yacni su'aala ani maanta su'aalaha asxaabta ay mar walba i weydiiyaana rabaa inaad adig ka jawaabta horta waxaa ilow inaa ku weydii meeqasan ayaa taraag kaxaynaysa aniga taqriiban haddeerta waxaan kaxaynayaa 5 sano 5 sano ha maasha allah marka 5 sano ayaa taraag kaxaynaysay haddaba owner maa tahay mase weli darawalnimadii ayaa ku shaqaysaa owner waxaaba qofka taraaga isaga iskale darawalnimadii maa ku shaqaysaana qofka kambani u shaqaynaayo kale qof u shaqaynaayo maya alxamdulilah onran ahay gaari aniga leeyaan wataa laakiin daroolnimadu waa soo maray meeshaan ka soo bilaabo waa
قف بلا قف كرك بالله ما جرى عليه قف البهوس وكسو بالله قف يعني كر طبقه كر لا ما ديسواس الا كسو بالله فجر هذه طبقه الهوس هوس وصمره ما شاء الله مرك ان وحق ويدينا ير ايا وحي ويدي كومنتينغاس مره هور ايي هيد بلوين كار ان مرك ان ادي ادي وين هي يعني ودوين كان اسكو ودا ايك او سا اسكو دول مراي او تيرادا كباتيس او كلا غيرتا ما جي بي اس وحال قاس تاع ما شاف ما با مس واسكو سوتا او انها كتخانا كل هو واحد في امريكان وانا حبت سنتا سيري سيري يغف مريكا نم حفتن قال مالي بقوز ودوين كان وكل دوين ما عشان عاوز جي بي اس تاعنا حضرت هنا كم مقدمه دان او وطنو اني صاحبك عاليه ayaan caawisaa sometimes warehouse ka u socota ma taqaanid beesha alaabta ka soo qaadis ma taqaanid sometimes ma garanaysid beesha alaabta geeyneysid marka wax clear u wada socdaa aqoon guud ahaan waa iska jirtaa qofku inuu wadooyin kale yaqaano waa jirtaa wadooyin state waa weyn ha state ka ha fiiri markii la dhaho state-daas kale haawigaas ku xiro soo waxa garta maan haawigaas ku sii gudbina i40 waddu wuxuu ku gudbinaa oo kale to en عند 55 كان قاف في 55 كان قاعدنا هنا نقف 55 في سمك كوسي قد بينا في سمك سبني كوسي قد بينا ساسو كلا وحش سنانه لكن هدي هذا هو ادريس كان لابتا كسو قاده وا قانا ادريس كاش ما تقان بقوس باش اسعد ما تقان مركه مغالوينك لا غلو اي كادي مركه مغالوينك لا غلو وحنا عاويو وا جي بي اس تان جي بي اس تان لو سولان ما شاء الله ما شاء الله مركه سؤالك كلا ماشي كان حلاله كرتا وحيت هاي يعني waxaad aad hortay in qof mareekan wada xifdi kara mal mareekan waa wadan aad iyo aad weyn ma dhacda marka aad oo shaqada 6 sano tare ka xinay warehouse yani meelaha alaabta laga qaado ama alaabta lagu dajiyo meelaha kugu cusub oo aad amrigaaga arkay 6 sano aad tare ka xinay si aan mar wax ka qaado ama wax aan geeso ha meela qaar kood aan tago waxaan leeyahay beeshaan maad koor bi imaanin meela qaar kood hore aan tagi waa baqaana meela qaar kood waa xifdi استيتك ها استيد بنا اتغو سيده استيتك او هايو كليتو ميشيغان مو كلمي خلاص وان ود غران لكن استيد قاركود waxa laga yahay hal mar ma loo marinaa tagi aan waxba ka aqoon warehouse-ooda laakiin استيد بنا waxa jiro aan garanay warehouse-sidaas اوكي markeen asxaabta gabadha barnaamijka ayaad joognaa yaani hadii aad oo ma tarays wax walba oo taraa ku saabsan ayaa weydiina filan oo isku bedela baalka saacadooyin ee qaadane marka su'aalahaas kooban ayaa ugu talagalay inaa weydiiyo aad iyo aad ayaa ugu mahadsan yahay walaalkay ee Rice ku soo dhaweeya Somali Truck Show commentiga yani raayigiina ka dhiibta sidoo kale waxaan rabaa in maxaa la like aad iyo aad ugu badisaan maadaama maanta ay ugu horeysay si fiican u soo dhaweeya marka Rice gabagabadi barnaamijka waaye wax waano ama adiga wax ma asxaabta dhalinyarada adiga leen ama yani wax aad soo xir leed yani maxaad ii leed maad dadka ku daawanaya amaan asxaabta ku xiran Somali Truck Show ma sha Allah in salaamaya walaalkay caali adigana waxa salaamaya waqtiga ay siisay interviewga waxaan rajaynayaa Soomaalida taraaga wado dhamaan ee Mareykanka joogo in insha Allah halkaan aan ka wada xiriiri doono isla socon doono waxaan kala imu soo bogaaninayaa xaalad adag marxalad adag lagu jira hal samro iimaanka hal isdiiniyo waxaan kala imu soo bogaadinayaa hal is garabsi waxaan arkay dhalinyaro badan oo wadada ku cusub oo backing markay galaayaan qof kale Soomaali ag taagan oo gaarigiis ku xajiro fiirsanaa ama Snapchat ka duuba ama video ka duubaayo war qofku inta qof walaalka Soomaali ma fiicno caawi u degsan jeed intu leh backing ku caawi kasto dhibaateysan oo macna rookie ah ama barbarad ah ina caawisan isku dayo badanaa dhalinyarada waxaan ku arkaa hanaam badanaa waxaan arkaa dhalinyarada inay sameeyaan kursi horneys ka fariistaan qofka backing ku soo galay ay arkaan qofka inuu barbarad yahay aysan caawineynin waraas caawin as garab qabanno waxaan leeyahay salaamun alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh okay marka saaxiibta walaalkeen way sidaas ayay uga baxay aad iyo aad ayaa uma saltiin daawashada daawanaysay Somali Truck Show waxaa rajaynaa su'aalooyin badan oo maskaxdiina ka dhex buuxay in oo si fiican aad kaga jawaabay marka asxaabta fiidiyogan halkan ayaa ku xiray doonaa insha Allah hadii ay ilaa halka fiidiyoga soo gaarto like taaki ilowin subscribe ka haka ilowin commentigana ra'yiga ka dhiibo
مركب فيديو قال إيه فيديو حواك ما ستين ذا والشدينة قبل الكفرطة يعني لايك توك على سيدوك على كومنتيك صبت يعني وياها فيديو يعني كونسيستنس ما عين هذا يوم صار لابد إنك كونسيستنس نقدا مركب يوتيوب كوحاو قبائل هذا دي فيديو يال بدل مرور بعصور يجينا كله أنا أمر ورا كود بيسي فيديو يا شاء الله بدل مرور بيجاي مبرم جرينا مركب لايك هذا كبرستان لايك بدل كم فيديو كان هذا هلا يعني فيديو يا شاء الله بدل هذا وانا يعني نديري كلين وين ايه تاج مركب هذا ما ستي رسابته فيديو كان ايه فيديو كان إن شاء الله.